سوقا هرونعق ايا لغفره مغالدة هرقيسا يدو لسوقي فروتانكيسا مددان مهرادة بدن ايا شقين ايا ايغو صوبان ديغي بدأ عدو ايو ماتيريال كلادوان هادبا سوقا ايا كويالا ميل آذي آد وقهبون غنعسيغا مغالدة هرقيسا سيدو كلا انتا وحاسيدر سوقا ايا اوفدن دونا معاميشا اديغيو ترابدن سوقان عصب هرونك سوقان أوكي على بريشكا وين مقالات هرقيسة أفكي سهرة وابرتي وكول تري هدال كيلو تري هرونك سوقان وآذي آذ لوغش قي آذي آذ قرح بغن وان تسيطونا قيبها سوقا يرد عوضة إن شاء الله مقالك قيبت الوحويا قيبت هراء وتهدى سوقا هرونك حاجة دمو حي نجح جا بريشك ما نجح جا حاجي سوق النص عنا وضدني وحويان وضلوجات لوجود ثلاث جلاي تذكرني كل جايان تذكر بريشك دول مرايا قبت وقبت وجهد سوقا أفركي بسولو مهرب ضمبا عاشقينين مهرب عقارن وحريهن ما دام أفركي سولو هي لكن جدها مهرب كي على عاشقينين sidoo kale suuqa hortiisa waxa ka baxa gawaarida loo yaqaan propaganda gawaaridaas oo taga xaafada Masallaha oo sida basko kale u shaqeeya sidoo kale xaafada kale la tagaan laakiin ku halkan ka baxa inta badan Masallaha tagaan intan ogahay suuqa halkana waa laga galaa xagga dambana waa laga soo galaa marka xagga meel mar doona anigu doonaya in aan idan tuso قبت هراء وتهدى أما فرونتي هراء سيو أكتهاي يو إن تبوغتان مركب قاتو ما قد تتلا سمت إيجي سي هل كان شنا وحكت على كالوين أو لغوتا قلي شدالك مقاسك إن لغشبتو ما شاء الله تبارك الله بدي هنجل دونا قبتاني وحويان قبتي gudaha marka la galo marka wadooyin badan bay leedahay wadada nimka waxay ku baayan tahay qaybti dibadda ee CJD ay ka dambeysa marka waa wado xagga dambe maraysa marka dhowr wado ayay leedahay meesho hoolal badan baa ku yaala hoolalkana waxa ku sii yaala meherado badan oo meherado qolalkaas oo kale ku jiraan marka qaybti gudahaana waan gali doonaa qaybti dibadda waan tusi doonaa halka doontaan sida meesha u shaqeynayso inkastoo xiligan imka aan duubayay ay tahay xili afurkii soo dhaweeyay ilaa baara shantii barkii galabnimo oo ayna joogin dad badan ay goobta ayna joogin abaabkeen mareynay marka halkaas ahayd meeshaan mareynay waa xili afurkii soo dhaweeyay marka dadkii waxa jooga oo ka shaqeynayay oo iyada qaar ka dadkii badankood ma joogan hadoo afurka ka bacdi laakiin meesha uu amir mid doontaa dad badan baa bartay soo buuxin doona dad suuqa u imid inay alaab ka iibsadaan dad si qualification u imid dhammaan dad badan baa iman doona goobta suuqa in badan buuxna oo laga shaqeynayay marka furitaankiisii iyo waxa isku baagmay rabadaantii iyo ciidii marka insha allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo suuqii laga faa'iido meherada waxa la yiraahdaa Istanbul store waxa ku taala suuqa Hadunaj shopping mall marka inaan kanba jooga magaca walaalo maxamed baa la yiraahdaa walaal barasho wanaagsan waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyadoo aan uga hambalyeynayno tahniyada ciidda iyadoo ay muddo kooban ka hadheen waxaanu kan idin ku haynaa dhammaan agabkii carruurta ku ciyaarayeen haddii noqoto noocyadooda kala duwan sida gawaadhidii diyaaradihii saacadihii qoriyihii kubadihii baskooladihii kuwii rashka iyo kuwii goolaha maasha Allah iyo dhammaan agab qismaatka sida sidoo kale nool haysaan dharkii oo kale soo dharsama dharkii oo kale qaybo badan baan ku haynaa iyo su'aalaha gabnaha iyo cadaradii iyo dhaashiyadii filimadii agab
ما شاء الله اسطنبول هذا ما عزنت ولا محل هذا دتك سوقا ان جرنين سوقا عصب هذا هو تمام له هذا سوق كو يالو هادونا كو يال دتك وراد تو كرين لكن دتك عصب انه تمام هنا هو دو يحي بريش كافكيسا بريش كافكيسا وي مكان واحد وناك واحد وناك شوبين سنتر ما شاء الله مكان مهرجان بلا بكي على قيبي دركا قيبي هسونا كلا يا قلبك عروتة يا بقاشكا وحكي استوى الجهر يا وحنا يا مبينينا ما شاء الله وما سنت ولا سلان نديش شيء سوق وحليه قيبي بلان أو كردوان قيبت من جلد دوانا أو قيبي هرك دوان هل كان مهرجان aya ku yaala waqib hool ah marka waxa la wadaa la dhaxmara hoolku labada dhinacna meheradii ba ka soo jeeda oo si qurux badan loo qalabeeyay oo ma decoration ka iyo qaabka loo dhisay meesha aad iyo aad qurux badan tahay waa qaab lagu talagalay goob ganacsi ma sha Allah tabarakallah haga waxa lagu yibinayaa maadaama uu ciid tahay dharka carurta in hagi dambe ayeen u soo baxnay oo iyaduna hagan waxa ka muuqda barxad weyn barxadtaas oo lagu talagalay parkinka oo park noqon karta siyaabo kalena looga faa'iideysan kale oo hadii lagu kariyo cunto kale street food oo kale hadii arwo kale waxyaabo badan baa lagu faa'iideysan karaa marka waa space aad iyo aad u weyn ma sha Allah tabaarakallah aadina si dhacaysa jeegina aad iyo aad qurux badan yahay qaybtan kalena aan soo eegno qaybtan ayadana wax lagu iibinayaa agab kala duwan halkan decoration ka guriyaha inooga muuqda halkana maadaama ay tahay dharkii carruurta badan ma lagu iibinayaa maadaama waxyigi afur ku soo dhow yahay sidan idii sheegay meherada qaar baan shaqeynayeen oo hadhow la furaya meherada qaarna ayba processkii baa socda oo in ciida 10 ka dambe ay lagu shaqeeyo oo dadka loo shaqeeyo ayaa insha Allah lagu tala jiraa ma sha Allah waa meel aad iyo aad u qurux badan waxaan leeyahay ciida halkan imaada in laga yaabo in aad ka heshaan waxyaabaha aad u baahan tihiin inay od dhar fiican iyo qalab fiican iyo material fiican baad ka heshaan ma sha Allah tabaarakallah halkan waa malaa furniture baan kan ku yaalan filaya adabkana waa adab kale oo in aad ka bixi kartid mid kale la halkan hore ku yaala sidoo kale halkan imkaan ku socono iyadana waxa ku taala barxad kale weyn oo parkin iyo qaybtan kale waxa ka soo jeeda qaybta kale ee comforta eegisa weeyaan ama wadada suuqa eegisa halkana barxad weyn bay leedahay qaybtan maxalada ka soo jeeda ma sha Allah tabaarakallah iyo barxadan barxadii hore aad iyo aad ugu weyn tahay siyaabo badan baa looga faa'iideysan karaa ma sha Allah ma sha Allah ciib aad qurux badan iyo goob qurux badan goobahan oo kale hadii magaalada Hargeysa laga furi lahaa lagu bedin lahaa waxa yaraan lahayd samxada suuqa weyn ay dadku imanayaan insha Allah muqaalka intaas ku joojin doonaa aad iyo aad baan salaamayaa assalaamu alaykum